wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay weheliyaan wasiirku xigeenka wasaaradda siyaasiyaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xilalkii kala wareegay masuuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta xilalkaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay masuuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xilalkaasi wareejinaysay geestoodayna waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirku xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi wax meelaha ee wasaaradda waxbarashadu ay wax weyn ka qabatay waxa ka mid ah sidii aan sheegay sharciyada ee waxbarashada waxaanu qayb weyn dadaal weyn ka galay ee iskuulada gaarka loo leeyahay inay la jaanqaadaan oo la midoobaan oo la shaqeeyaan ee maxay tahay waxbarashada qaranka siyaasadeeda iyo programadeeda iyo manhajteeda manhajku inuu dalku inuu midaysnaado siyaasadda lagu hoggaaminayaa inay midaysnaato in maxaa ahayto ay iskuullada gaarkii aanay noqon iskuullo dee iskood isaga madax bannaan oo taqaanaa meeshay doonaan kala dhaca waxbarashada ee waxbarashadu ay hoggaamiso siyaasad keliya iyo sharci keliya wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada cabduqaadir haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda noqdeen sidoo kale isagana waxaan uga mahadcelinayaa wadashaqayntii iyo wadajirkii aan gacmaha isku qabsannay wasiirka cusub iyo wasiirka xigeenkana waxaan u ducaynayaa oo nagu ducaynayaa inuu ilaahay u fududeeyo hawsha wasaaradda waxbarashada iyo baylahdeedu aada u ballaadhan adduunyada waxaan ugu jecelahay qof bani aadam ah oo aan waxbaro oo aan maskax garaadkiisa wax ku kordhiyo ayaan ugu jecelahay intaan ugu jeclayna waa dadkayga soomaalida inaan intaasi taro hadal badan waxaanan u odhanayn yaasiin intaa uu qabtay iyo in ka badanba waa layga sugayaa inaan intiisaa fuliyo oo aan dabagalo oo aanay khasaarin tacabkaa uu galay uu sameeyey ayaa layga filayaa marka waan ku dadaalayaa ducadiinana waa sugayaa dhammaan wasaaradda madaxdeeda shaqaalaheeda macalimiinta intiinuba shaqada haddaynadi ku dhicayda qabanin runtii ma gaadhina hadafka lana hay-adaha wasaaradda la shaqeeya iyo hay-adaha kale caalamiga ama maxalliga ama kuwa qaramada midoobay dhammaantood iyagana waxaan ka rajeynaa runtii shaqada wasaaradda la wadaan ay sii wadaan sanadkan 2018 oo kale waanu kordhinay maxay ahayday waxbarashada lacagtii ku baxasay sanadkan kale iminka miisaaniyadiisa samayntiisa lagu jirana maxay ahayday waa la kordhiyey waxaana maxay ahay xukuumad ahaan noo siyaasada in wax laga qabto farsamada gacanta sida maxay ahay barnaamijkan ummadda maxay ahay u bandhignay u dhigayo maxay ahay tacliinta maxay ahay hablaha sizeka amba maxay ahay ratio isku yihiin ardayga iyo macalinka xamse cilmi telefishinka caalamiga ah universal Hargeysa.